asalaamu As calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan kaa daba geynayaa falkii maanta lagu sameeyey wefdiga madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya e adis awa falkii maanta ethoobiya ay ku kacday falkaasi dowladda federaalka soomaaliya khaasatan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya wuxuu ku tilmaamay dhaqan xumo kana baxsan habka diblomaasiyadda ee dalalka caalamka ayuu ku sheegay haddaba falkaasi muxuu ahaa inaad isweydiinaysid waa macquul falkaasi wuxuu ahaa siaad la socotidba madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya wuxuu joogay adis ababa si uu uga qeyb galo shirka auda ee ka dhacaya xarunta ethoobia ay ku leeyihiin ama adisabab ay ku leeyihiin au da haddaba shirka marka loo qulqulayay oo loo dareeray oo la rabay in gudaha loo galo wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya uu hogaaminayey ayaa isku dayey in gudaha ay u galaan xarunta eeuuda balse askari ka mid ah askarta ethoobiya ay ilaalinaya goobta ayaa is-horistaag ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo wafdigiisa maxay tahay marka sababta is-horistaaggaasi loogu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waa su-aal isweydiin mudan haddaba sababtaasi ethoobiya waxay ku sheegtay in wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya stafkii la socday madaxweynaha ay hubeysanaayeen e hub ay wateen sidaasina loogu diiday in gudaha xarunta ay u galaan ethoobiya waxay sheegtay in xarunta ammaankeedii ay qaabilsan tahay etoobiya wax hub ahna aan gudaha lala geli karin haddaba ceedmiyah in madaxda Ma istaafkoodii ay hubaysanaadaan ceeb ma ahan madax badan ayaa jiro in stafkoodii ay hubeysan yihiin oo bistoolada ay wataan waana wax loo ogol yahay weliba waa wax la ogyahay tirada bistoolooyinka ay wataan tirada istafka madaxweynahaasi uu wato ra-isul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado waa wax iska caadi ah oo caalamka oo dhan ayay ka dhacdaan taasina qalad kuma lahayn madaxda dowladda federaalk soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba etobiyaanki markii ay sidaas yiraahdeen maxaa la sameeyey waxaa la sameeyey is-horistaag ayaa lagu sameeyey wafdigii amadaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waxaa loo diiday inuu gudaha u galo wefdiga madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya uu hoggaaminayay waxay sameeyeen hab diblomaasi ah oo dhaqan wanaagsan ah dib ayay u gurteen waxay sugeen ilaa iyo wefdi kale ay goobta imaadaan nasiib wanaag waxaa goobta yimid wafdi ka socda jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele sida madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya uu sheegay markii hore waa lasoo celiyey markii labaad wuxuu isku dayey inuu la galo wafdiga madaxweyne cumar ismaaciil cumar geele balse haddana wafdigii ismaaciil cumar geele iyo weliba wefdigii madaxweynaha ayaa goobta loo diiday oo ismaaciil waxaa loo sheegay in wafdigiisa ay geli karaan balse wafdiga madaxweynaha aysan geli karin goobta aan loo ogoleyn wafdigii ismaaciil way galeen haddana madaxweynaha waa la celiyey isaga iyo wafdigiisa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isku dayay inuu gudaha u galo ayaa markaa waxa ishoristaag ku sameeyey askari ka tirsan ilaalada xarunta sida madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya uu u sheegay idaacadaha waa weyn oo, wa oo halkaasi uu kula hadlay etoobiya waxay sheegtay in sababta madaxweynaha loogu diiday ay sidaas tahay sidoo kalena wafdiga madaxweynaha la siiyey ciidan ammaankoodii suga balse madaxweynaha iyo wafdigiisa ay diideen ciidan etoobiyaana oo sugaya amaanka madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya waa sida gabar u hadashay dowladda etoobiya ay sheegtay haddaba waxaa laga yaabaa inaad isleedahay madaxweynaha wuu ku khaldan yahay inuu etoobiya tago haddii sidaasi aada isleedahay waa khaldan tahay sababtana waxay tahay madaxda caalamka waa dad siyaasiyiin ah ma ahan ciyaalka xaafadda ma ahan dad dhahaya shalay zabkii gurigiina ka jiray ayaad ii diiday anigana zabkii gurigiina maanta ka jira ayaan kuu diidayaa ma ahan sidoo kale ma ahan shalay banoonigaadii ayaad ii di diiday anigana kayga maanta waan kuu diidayaa ee banoonigaygi ma ciyaari e kartid ma ahan sheekadan sheekadan waxay tahay waa sheeko caadi ah haddii waddankaad iskhilaabsan tihiin waddankaasina shir muhiim ah uu ka dhacayo oona lagaa martiqaado waa tegaysaa waa hab diblomaasi ah waana fursad markaasi aad goobta kaga hadli karto madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyana tani wuxuu u arkay fursad uu halkaasi kaga hadli karo khaasatan arintii badda soomaaliya iyo etoobiya haddii aad isleedahay ma jiraan madaxweyneyaal tagay waddan laga nicib yahay khilaaf uu ka dhexeeyo yes way jiraan madaxweyneyaal ayaa jiro oo taga goobta laga nicib yahay ama waddanka ay iska soo horjeedaan haddii shir muhiim ah uu ka jiro waana caadi in goobahasi oo kale la tago wax dhibaato kama taagna haddii aan tusaale ahaan ku siiyo ra-isal <rezel> wasaarihii hore ee turkiga ayaa wuxuu imaan jiray dalkan maraykanka wuxuu u imaan jiray inuu ka, ka inu qeyb galo shirka qaramada midoobay ee halkan maraykanka ka dhaco isagoona weliba isagoo maraykanka kusugan aflagaadeyn jiray hadallo carar leh ka sheegi jiray dowladda maraykanka iyo weliba madaxda maraykanka sidoo kale madaxweynaha libiya ayaa goobtan imaan jiray mucamer alkhadaafi xili liibiya iyo dowladda maraykanka khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey sidoo kale aan kuugu dare madaxweynaha iran ayaa isagana mar walba wuxuu imaadaa shirka qaramada midoobay ee ka dhaca dalkan maraykanka waad ogtahay khilaafka ba-an ee ka dhexeeya iiraan iyo weliba maraykankana marka in madaxweyne waddan kale oo cadow ay isku yihiin uu tago haddii shir uu ka socdo wax dhibaata kama taagna ee haddii aada islahayd madaxweynaha wuu ku qaldanyahay inuu meeshaa tago haddaba inaad kaldan tahay sidaa ku ogow intaan dib dambe u kulmi doono waa laakiin ashaaciya idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu